iska yar fariisatid maxay fariisinayay iga yaalo marka jaxeeda aabaha marka ee kaalay war waraabad may dee labadii hore hooyaa ka baqaya aynu way xagaad u dhaaminaysa yaa xagaad u dhaaminaysa waxa halka laga dhaasado halkii meesha riigadii imise marka aan adiga qoro dhanka ka xayay misciid ba kula kaxaysa ma yaan uun ba saxay tiinaa ciyaalka yar yar soo kaxaysan yaa iyo lawinaga jiraya laanta ay ugu dartay inta badan ma ogtay may birito waxa aniga qoro ka adag dhanka way iga shakiyay ana qoro dhaaminaye yaa ninka agaanad moodadiru way yeenaad irti yaa way heewel weeyo dhanka Fawziya war ma taqriba Fawziya walaalo ama xabiib waxa iskara way leey oo haade ilaahay cilmigii farabadana oo soodigi guuri naag dheer dheer oo geedka laayg baanay walaal oo soodigi adigu way guuri in aad aad qurux badan oo laanta laayg baanay heey soodigi maxaad idhaanta wax yar u badi dhaantahay oo baba isku sheeg la ah gogore labadii nuu wada sirnay war ma dhaafay ma qoriya ilaahay qaay leey oo in carruur ku haysto ilaahay gogii ogor anoo waxaan eegayaa nin dhaaro la abito gaas ha ayo la magacaadina aniga ikraan ikraan baa wada aniga hamza la dhaha okay barasho wanaagsan inaan disibrano noo jalaad markasta wani ma daalkana waxaan idinku ma waxa keep sanaya salaam aniga wada xidhan ma soo dartay maanta maayna ku shidanaa yaa taro meelaha ugu galaa wakiilaha ugu galaa meelahan asii khaawo sabale yaa u dheeri xitaa wani dheer cas xani keenaa walaal adigii xaajiyay deemaye xabiibtii waxaad samaysaa aniga dee qashar ma tan saqashar ha wuu inta ku samayn adiga kan suuqay nimba ka cabiye inaan kana sharabu keen habibti may maani habibti waxa dii keenta ee qaxwa dii qaxwa anuu ma qashar kama cabbo ee ayu habibti kulan sodigaad wakoo dadan ma la waxaan anuu habibti ma la oran ma magacay dhayn adeer reeriin ee dadada waxaan ii keenayaa lama ilaahdo ee lama ilaahdo hada ma tii qoro ugu yara jibaalay ana ugu qoro ugu yara adu ma gaarada ugu yadaa aan lagu waran karin yaan uraadeer ka baan aynan ka yaraadeer ka u taayban haya aan ku kaad ugu yadaa ku yara lagu ran ku joogaa adeer war habib habibadaas aan habib aanu habib gabad aan dad qabil lagu ma ilaahdo digeysu dad guursato ugu yara iska la awdo ka wadaas adu waxa ay ka saraatay in kasta daaqaday intan ku wareebay iska la maxay sameen hal saacad ba ka dhaca saacad aan dhacaysiiso lana ma saacad ba ka dhaca iyo saacad fadhiye adabe laakiin waxaan ka warur qaba britola waxa weeldka ku oranaya marka guriga maqantay ma maqlay saaniga xalay ma maqlay oo habeen hore maqlay habeen hore meesha saaxiibada ugu halkaas ku arkay meel ugu habeen hore meesha saaxiibada meel ugu ee gurigeeyay saaxiibtay intii xalay oo kaliye baxdan guraaro iska tagtay ma aynan kala aragtay war aad haysa haajoo ma jiro oo yar oo badanay adigu dib isugu noqo waxaan ku keenayaa isku dhiiqa jalay hey haye ii keeno aabo ma ku yeelay aabo maya ma ogeyd haysheegi haysheegi walaal inaad ku sheegi aadna fika xayni walaal kaala waan qayilaya qaadka baan bartay lama labsanaa qaadku yee oo qaadka ma aabo ka daw baranaysaa walaal inaad aabo ku sheegi aadna aadna gudna fika xashaariga القصة بالعيد وحكو يديه حد يديسي عشان شقنا عادة هذا لو وي لما كان ما ديك قوري يجي نمين كي حان الرقي تي ما حان كقران يا ونسك كي ورور يجي ولي قوري يجي وانسا القوري يجي سيدا في ذمرت والله ما هدو شي يجي لاشا وي نطل قوري يجي ماضي تولي ذا بي نطل قد لي كبدا انا قبا يا انا لسي كبدا ana la siya ma ina tayar hawla ka bixiye ha iyo inta dhaqa ha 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 ha